أويس علي بافو وكمذا ضدك براها بلشادة سامين تقوليها أيها كسو دحمو قضيه هول قل تاليسك عيدا مدى أسلوب تصوماليه أي كساميين قار كمذا دك موين كعاسمة دا أو لغو أرورين يدى لنيرادا استعمالا وحيابها مانك الدوريا إن كبدن بقول إلا باتن دلن يرأه كواسي أو كوهو لنا استعمال كمان دوريها أيها عانتا كسو ديغان عيدا كأسلوب تا إمان تهول قل كسميي magaalada da Muqdisho. Meelaha ugu badan ee hawlgalka ciidanka ay ka sameeyeen ayaa waxa qayb ka ah isgoyska ceelgaabta oo ah halka ugu badan ee hoyga iyo deegaanka oo ah dhalin badan oo isticmaasha waxyaabaha maanka duuriya. Afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa ka warbixiyay tirada dhalinyarada ay ku soo qabteen hawlgalkan. Deeshin saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay koob iyo 12 bisha koowaad waxa lagu guuleystay operation kaas in lagu soo qaado lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah taasoo horseed u ah nabadgelyada taasoo horseed u ah umada isheeda ay arkayso wax wanaagsan taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo buliiska waxay maanta ku guuleysteen inay soo qabtaan dadka inta tirada leeg dadkaas waa la kala saari doonaa waxaa loo kala saari doonaa kategoriya loo kala saari doonaa waa qaar waxa la geynayaa hadii Alla in meelaha loogu talagalay meel walba qolo ka sameeyay ilaa la geynayaa waa la dhaqan celinayaa waxba la barayaa waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ahayd waxa laga sameeyay gobolka Baraandir waxa laga sameeyay xamar jajab xamar weyne iyo waabari inta iska galaan waa laga sameeyay operation iyo lambar 4 intaas waa laga sameeyay dhinaca kale madaxa hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed General Maxamed Ahmed Hussein Sabdow ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono inta laga cirib tirayo dhalinyarada wadooyinka Muqdisho ku isticmaala maandooriyaha waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhalinyaradaasi la geyn doono goobo lagu xanaaneeyo waxna lagu bari doono si ay uga mid noqdaan dhalinta kale ee aan isticmaalin maandooriyaha waxaan howlgal oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku qaaday magaalada Xamar ciyaalkii yaryaraa iyo oo ahaa nimankii magaalada ku dacda reesnaa oo draagiska iyo wax walbaba iyo dafida wax walba ku dhaqmayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo si ay u helaan xanaano jireed mid cunno mid caafimaad mid dawo iyo waxbarasho siday u helaan oo loo dayactiro meeshana ku sii joogsan mayso way soconaysaa hadduu Alla yiraahdo marka sidaas ayay arrintu tahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay iyadoo laga duulayo amarkii taliyaha ciidamada asluubta iyo kan gudoomiyaha gobolka Banaadir inay sii socon doonaan howlgallada lagu baadigoobayo dhalinyarada isticmaala waxyaabaha maanka duuriya si loo ilaaliyo amniga caasimadda Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho